ilaahay bayna keenay adduunyadan. Wuuna jirsiiyey, wuxuuna inaga dhigay makhluuqaadkiisa ka ugu karaamo badan buu inaga dhigay. Innii jaacilun fi lardi khaliifa, markuu ilaahay nebi aadan calayhi salaam uu abuurayay, malaa'igtii buu u bishaareeyuu ku yidhi, waxaan samaynayaa khaliifkaygii baan samaysanayaa. Khaliif maxay khaliif maxay ka dhigan tahay? Arlada ku awaamirtayda ku fuliya, arlada ku aniga wakiiliga noqda, oo masha aygaya waxaan doonaya yeela, oo aniga garto aniga yadeeca, oo awaamirtayda arlada ku camira ayaan abuuraya baa ilaahay yidhi. Malaa'igtu waxay yidhaahdeen, ma waxaad ka yeelaysaa ku arlada ku dul fasaada oo dhiigga daadiya? haddaad tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo cibaado doonaysana annakaa ku caabudayno nuuraaniyiinoo ku caasinayne. ilaahay wuxuu ku jawaabuu yidhi, innii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay waxaanad idinku ogeyn ayaan ogahay baa ilaahay yidhi. marka bashar buu ilaahay naga dhigay. walaqad karamnaa bani aadama baa ilaahay yidhi, bani aadamka waan karaamaynay. waxamalnaahum fi lbari waalbaxri, barriga iyo baddaba waan xambaarsiinay. warasaqnaahum min adayibaat, arsaaqadata ugu wanaagsanna waan ku arsaaqnay. wafadalnaahum calaa kahiirin miman khalaqnaa tafdiila, khalqi fara badan oon sameeyeyna insaankanaan ka karaameeyey baa ilaahay yidhi. marka nicmatu linsaaniya waa nicmad weeyaan, laakiin nicmadda muslimiinta keliya gaar uma ee, bal ka kale aan muslimka ahaynba nicmadda uu la wadaagaa. waa bashar ka majuusiga cadaada caabudaya iyo ka dabka caabudaya iyo ka wuxuu samaystay caabudaya iyo kaa muslimka ilaahay caabudayaba nicmadaas waa ay u dhaxaysaayo. dadkao dhan waa bani aadam weeyaan. nicmadda yar waxaa kaloo ka mida baa la yidhi, arsaaqadu waa nicmad weeyaan. arsaaqadan ilaahay muslimiinta gaar uma siiye, bal kuwa kalena arsaaqadda uu siiyaa. cabdii laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika, addoonkaygiioo baa ilaahay yidhi, adigana waajibaad iyo awaamir iyo axkaam baan ku saaray, aniguna arsaaqadaadii baan ballan qaaday inaan ku siinaayo. haddiid faraa'id iyo waajibaadkii aan ku saaray aad ka tegtana, anu arsaaqada kaa goosan maayo baa ilaahay yidhi. arsaaqadu waa nicmad weeyaan, laakiin waa nicmad caama, dadko dhan bay ka dhexaysaa. nebi ibraahim calayhi salaam martiqaadkuu aad u jeclaa, keligii cunto ma cunayn ilaa marti uu la raadsada maahine. nin martiya ayaa u yimiday, markaasuu neef u qalay, cuntadii buu u dhigay. markuu ninkii cuntadii u fadhiistay, ayaa ninkii halkaa wuxuu ku sitaa sanab uu isagu samaystay, khashab uu caabudayu halkaa ku sitaa. markaa khashabkii baa ka soo dhacay. ibraahim calayhi salaam uu ka cadhooday, wuxuu yidhi, soco buu yidhi, kuma siinaya cuntadayde, liannaka kayrullaahi baad caabuddaa. uu ka socday ninkii, jibriil baa u yimiday calayhi salaam, yaa ibraahim, ilaahay uu ku soo salaamayaa, wuxuuna kaa yidhi, addoonkaa maxaad u eridood cuntada u siin weyday? markaasuu yidhi, yaa rabbi, ibraahim calayhi salaam waxaa lagu yaqaanay daa'iman caqiidada iyo tawxiidkiisu cajiib u ahaa. uffin lakum walimaa tacbuduuna buu yidhi, innikii waxaad caabudaysaanba uf baan nayidhi buu yidhi. wuxuu yidhi, ninkaasi ilaahay keyrkii buu caabuday hoosta ku haystay. yaa jibriil, ilaahay baa yidhi, yaa jibriil, kudha khaliilkayga, ma maalin keliyuu kuu yimidaad cunto siini weydee? toddobaatan sanuu sanabkaa uu samaystay caabudaan weliba ku arsaaqaa baa ilaahay yidhi. razaaq waa ilaahay, arsaaqadu waa nicmad weeyaan, nicmadaasi gaal iyo islaamba waa u siman tahay. bashar, caqligu waa nicmad weeyaan, caqliga dadka kaleba way kula wadaagaan. maqalku waa nicmad weeyaan, nicmadda maqalka dadkao dhan baa kula wadaaga. aragu waa nicmad weeyaan, akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a wajacala lakum assamca waalabsaara waalafida lacallakum tashkuruun qaliilan maa tashkuruun. hooyooyinkiin ayuu naga soo saaray uurkooga, ilaahay innikoo waxba garanayn. markaasuu maqal inii yeelay, arag buu ina siiyey, qalbi buu ina siiyey, bashar buu inaga dhigay. nicmadaasina waa nicmad cumuumiya, nicmadaas dadkao dhan bay ka dhaxaysaa. mancim waa ilaahay. wamaa asbaxa minkum min nicmatin famin allah wamaa bikum min nicmatin famin allah, waxalli waxaa nicmadaad haysataan ee gobolku iniila dhacaayo waaguna inigu baryaayo ilaahay baa ini siiyey. koonka ilaahay baa inii sakhiray, cadceedda ilaahay baa soo saaraya, amarka ilaahay baa ku soo baxaysa, amarka ilaahay baa ku dhacaysaa. dhulka aad ku socotay ilaahay baa kuu ballaadhiyey. wasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa la muusicuun waalarda farashnaaha fanicma almaahiduun wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun fafiruu ila allah. samada ilaahay baa sameeyey, oo ilaahay gacantiisuu samada ku sameeyey gacantiisa. dhulka ilaahay baa farishay oo ballaadhiyey. shay kastana laba ayaan ka dhignay baa ilaahay dhisaad u aan towdaan, dharaar iyo habeen, dayax iyo cadceed,
kulayl iyo qabow, abaar iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo cabsi, nolol iyo geeri, xanuun iyo caafimaad, lab iyo dhidig, faqiir iyo qani, xanuun iyo caafimaad, faqri iyo qina, cizo iyo dhilla, shay walba laba ayaan ka dhignay baa Ilaahay sida u antowdaan. Ee fafiruu ila Allah, xagga ibihin u yaaca, xagga makhluuqaha u yaacina. Gayrullaahi ka yaaca oo Ilaahay xaggiisa u yaaca. Man khaafa shay'an haraba minhu waman khaafa allaha haraba ilayhi. Ninka shay ka cabsada, shayga uu ka baxsadaa, uu ka ordaa, ninka Ilaahay ka cabsadana Ilaahay xaggiisa u ordaa. Haddii libaax hadda aad ka cabsato waad ka baxsan, haddii Ilaahay aad ka cabsato xaggaad u baxsan, xaggiisa maad u baxsan. Meel kale loo baxsanaya ma jirto, meel kale oo la isku dhiibaya ma jirto, xaggiisa isku dhiib. Tasfiir ilaahay insaankan isagaa koonka u sakhiray. Sakhara lakum maa fi lardi jamiican, barrigii buu kuu sakhiray, buurihii buu kuu sakhiray, baddii buu kuu sakhiray, hawadii buu kuu sakhiray, kaainaadka oo dhan buu adiga kuu sakhiray, xoolihii buu kuu sakhiray. Wa ina lakum fi lancaami la cibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farsin wadamin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin baa ilaahay yidhi. وإن لكم في الأنعام نعمة وليدات هاي ستان عبرة إن يقول سوكم بإله يلي نسقيكم وأن يقور بنا مما في بطونه شيء على وشي دايكو هاي ستو عنا عنا هاسون كسو دحسارنا بإله يلي ديجي أوسين تود حيسا كسو سارنا بإله عنا عب تصغير حوله بالغو سخري عدادي بالغو سخري هبنك اللغو سخري برارتا اللغو سخري biyaha lagu sakhiray, hawada lagu sakhiray, arsaaqadii baa lagu sakhiray, malaa'ig baa ka shaqeynaysa arsaaqadaada, oo wax kaleba ka shaqeynin, wax kaleba ka shaqeynin. Afarta malag ee qur-aanku sheegay, Jibriil calayhi salaam iyo Israfiil calayhi salaam iyo Mikaa'il calayhi salaam iyo malakul mowt, afartaasiba bini aadamka unba u khidmeynayaan. Labana ruuxday ku shaqo leeyihiin, labana jasadkay ku shaqo leeyihiin, laba jasadkay ku shaqo leeyihiin. Jibriil calayhi salaam wuxuu keenay waxyigii qura ruuxda bini aadamku ay ku noolaanaysay. Mikaa'il calayhi salaam arsaaqadii roobku ku shaqo leeyahay. Israfiil calayhi salaam wuxuu ku shaqo leeyahay insaankan inay ruuxdu ka in insaanka jasadkiisa qiyaamaha dib loo soo nooleeyo. Haddana malakul mowtna wuxuu ku shaqo leeyahay qabd alarwaax, inuu bini aadamka ruuxda ka qabto. Insaanka sida ilaahay u karaamaya u fiirso. Khalaqana ilaahay isagaa ina abuuray, isagaa ina jirsiyey, isagaa ilaahay noo nicmeeyey. Yaa ayuha alinsaan, waa daaci weliba ilaahay uu ku yeedhayaa, kaama hadhin welibana. Innii walinsu waljinnu fii naba'in cadiimin akhluqu wayacbudu gayrii arzuqu wayushkaru siwaa'i baa ilaahay yidhi. Anigii addoonkayga war baana dhex maray baa ilaahay yidhi, war weyn baa naga dhex dhacay. Akhluqu aniga abuuray baa ilaahay yidhi, wayacbudu gayrii geyrkeena uu caabudayaa. Aniga abuuray geyrkeena uu caabudayaa, gayrkayna uu rajaynaya, gayrkayna uu tala saaranaya, gayrkayna uu isku hadlaynaya, gayrkayna uu ictimaadaya. Arzuqu wayushkaru siwaa'i, aniga ayaa arsaaqa baa ilaahay yidhi, gayrkayna waa ku mahadinaya. Arsaaqada ayaa bixiya, Allah baa bixiya. Khayri ilaa cibaadi naazil wa sharuhum ilaya saacid baa ilaahay yidhi. Khayrkayga maalin walba uu soo degayaa adoomahayga, sharkoogiina anigu soo fuulayaa baa ilaahay yidhi. maalin walba waa taas koonka oo dhan lagu sakhiray, hawadii, biyihii, dabayshii, cadcaadii, dharaartii, habeenkii, arsaaqadii, biyihii waa lagu sakhiray. Acmaasha bini aadanka ka soo fulaysa ilaahay xaggiisa loo qaadayana waa acmaal ilaahay ka cadhaysiinaysa. Intaad ilaahay caasinaysa iyo intaad ilaahay adeecaysa iyo maa badan baladu isxisaabi. Khayrii ilaa cibaadi naazil wa sharuhum ilaya saacid, khayrkooga khayrkaygii uu degayaa maalin walba, sharkooguna anuu soo fuulaa baa ilaahay. tucradu lacmaalu yowma alithniin walkhamiis buu nebigu yidhi, maalin kastoo isniin iyo maalin kastoo khamiisa acmaasha addoommaha jirkooga ka soo baxda ayaa ilaahay loo bandhigaa buu rasuulku yidhi. Markay addoommadu ay ilaahay caasiyaan, ilaahay jalla wacala uu cadhoonaya. ataxababu ilayhim binicamii wa ana alghaniyu canhum, waanu nicmeynayaa baa ilaahay yidhi, welibana waa isjeclaysiinayaa anigoo u baahnayn oo welibana ka kaaftoon baa ilaahay leeyahay. Waanu nicmeynaynaa dhinacii walba hareeraha nicmadii ka dhignay buu ilaahay yidhi, umana baahnayn haddana bini aadanka anigoo u baahnayn oo waxbana ay ii qabanayn oo cibaadadoodu meel ii buuxinayn oo waxlii waxay ii qabanayaan aysan jirin. Hadday i wada caabudaan waxbay ma ziyaadinayaan, hadday wada caasiyaan waxbay igama naaqusayaan.
يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا بإلهي. حديث القدسي أضوما هيجيو كيني هوري كين دنبه جني إنسجين هدا النقطان سيدا كيني نيقو الله كيا بدن وحباني قيمة زيادة نسان بإلهي لي علماء دقار واحد كوفة سران ونبي محمد صلى الله عليه وسلم سيدا النبي محمد إلهي وغيابي هدا ديقو وضيابتان بإلهي لي وحباني قيمة زيادة نسان. لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملك شيئا. هدي سيدا إبليس إيه عاسيي إبليس بخلقه وقلب أذك إبليس سيدو أمر كيغا وديدو وجبيه سيغو قوة ديدا قرنايا هدا أمر كيغا قوة ديدان ودي عاصدان وحبي مزياد نسان بإلى حيودي. أتحبب إليهم بنعامي وأنا الغني عنهم وأنا النعمين يا بإلى حيودي سيجع لاذان بس أنا قو حدنا ككاف طوما أوبهني بني أذنك. ويتبغضون إلي بالمعاصي وهم أحوج شيء إلي معصيات بسكو كي نعسينيان يعني. يكو وحول بانيك يقب باهي بضان باهي ده انيك اي قبان يا باهي ده بيها باهي ده الرحمة ده او قبان باكوين باهي ده ارزاق ده او قبان يا باقي ده يعني باهي ده الرحمة ده او قبان باهي ده الرحمة ده او كوين يكو وحول بيقب باهي بضان اي هذا نمعصيات دي اسكو كي نعسين ايان باهي لهي دي. من اقبل الي تائبا ناديته من بعيد مرحبا بالتائبين نيك اي سو جيست اي توبت كينا ادن بيقى انتو قلو كسو نغد اي سو نغد باهي لهي دي مال دير بانو قد واقع وحان رادا كوي توبت كانو يسو دوادا. إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل إلهي قعمه سوب في ديا هبينكي سكوا مالنكي دنبك كجر وقد توبت أقبلو مالنكي إلهي قعمه سوب في ديا سكوا هبينكي قف كجر إلهي وقد توبت أقبلو.